marka ugu horeysa sadan caaw waxaan uga faa'iideysanayaa iyadoo ay tahay maanta 12ka April waa maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed astaanta u ahayd ee la aasaasay. Waxaan halka uga dirayaa dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan, sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dableyda iyo xaasaskoodaba, iyo hambalyo ku aadan 12ka April. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqdaan ciidamo ku sufaysan astaan qaran oo ka hufan waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed kala geynaya, madaxdooda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedna inay gacan ku siiyaan sidii u noqon lahayd ciidan sax ah. Runtii way jiraan ciidamo fara badan oo xoogga dalka ku astaysan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye ciidamada maanta Soomaali leedahay ciidamadii saxda ahaa ee qaranka Soomaaliyeed u baahnaa ma aha ciidamo si sax ah oo isu dheeli tiran oo ka turjumaya dhammaan qaranka Soomaaliyeed matali kara. Waa ciidamo runtii duruufo kala duwan ku yimid oo qadarinteeda mudan. Waxaanse rajaynaynaa dadaal midaysan in lagu bixiyo sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo hanta dhammaan amniga xuduudaha iyo madax bannaanida dalka, ka fog inay ku milmaan siyaasadda, ka fog inay fuliyaan falal gaar u ah madax siyaasadeed hadafkoodu u ahaado sida hadafka ciidamada kale ee adduunka ka jira oo ku astaysan in ay ilaaliyaan midnimada iyo madax bannaanida ummaddaas, xuduudahooda ay ilaaliyaan. Gudaha waxaa looga baahdaa markii ay masiibooyin dhacaan inay dadka u gargaaraan. Haddii ay dhacdo arrin gaar ah oo qaranku uu ansixiyo oo ay qayb ka mida dalku qalalaasi gudo oo waxay ka tari waayaan ciidamada kale amniga sida booliiska iyo kuwa booliiska sidooda u tababaran ee daraawiishtu ay wax ka qaban waayaan, in ay keliya ay noqdaan kuwa halgalka gala. Laakiin inta kaleeto waxay ku astaysan yihiin ciidamo ilaaliya madax bannaanida iyo waxaa hadda u dheer ciidanka marxaladan oo Soomaaliya marka laga tago xuduudaha oo qarankii halis ku ah waa argagixisada iyo la dagaalanka argagixisada oo u baahan inay si sax ah uga qayb qaataan. Waan ka digaynaa in ciidamada qaranka la siyaasadeeyo, la qabiileeyo, la kooxeeyo, dana gaarana lagu fushado. Waan u rajaynaynaa saraakiisha hogaamisa ciidamadu inay sifadaas ku sifoobaan oo ay ku yimaadaan hannaan shacabka Soomaaliyeed u qalma. Waana qadarinaynaa duruufta hadda ay ku jiraan iyo sababaha iyo waxa keeni kara, ma oranayno sidii fiicnayd ayaa hadda doonaynaa oo qofka Soomaaliga maxaa yeelay duruuf adag ayuu dalka marayaa, laakiin waxaan rajaynaynaa duruufahaasi laga bixi doono. Waxaase muhiim ah in siyaasad cad oo saxa lagu dhiso si mustaqbalka loo hiigsado meesha la rabo in la gaaro. Intaas markaan uga baxo dabcan warbixintii ku saabsanayd COVID-19 iyo meesha maanta ay Puntland marayso, waxaa jeediyay wasiirka caafimaadka oo si maalinla ah loo tabiyo warbixinta iyo xogta maalin walba ay Puntland marayso. Waxaan uga mahadcelinayaa guddiyada kala duwan ee ka shaqeeya sidii looga hortagi lahaa xanuunkan ee Puntland, tallaabooyinka ilaa hadda ay qaadeen oo runtii ah tallaabooyin ee la taaban karo lana arki karo inay yihiin tallaabooyin iyo siyaasado sideeda hadday u fulaan waxtarka noqon doonta xanuunkan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa bahda warbaahinta oo runtii waqti aad u adag geliyay in ay fariimaha ay tabiyaan ay gaarsiiyaan dadka Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Xanuunkan waa xanuun caalami ah, waa aafo aan kala lahayn muslim, gaal iyo xuduud, oo isaga gooshaya dhammaan
دلالك أدونك يقاردها أدونك وعذر دلاء أو نوع عيسى هري مدغان عن الله أرك عبسي بضن أدونك كل دي أدونك وردن من قوة وين من قوة يربى قلي هيجا وحنون أو حبل لغة قبل كرن حب وحنون أو حبل لغة قرن كرن دقالة دولة ده هيستك وحر كلي أو حلوة قبل كرا دتك أو دجر رارعية أو أمير تلفرايا إن أي إن أي دقمة رنتي دتك ربنتي لأن وحنون ما هذا علنا يا سدا ونعكسن وجوابين تلوينك وإيمانايا دولة ده وفلين الرماها كسابسن كهرتج أرنتان ومهم سنتهي إن لا إله إلا هو إسكجرسجة ضدك إسكجرسنا يعني وآه إن أي آد وكلف وجدان ما لها لو كل ما إيش مكل من حفلة يشرر ضد بدن شقوي ما ذي جواب حيران إن أي كف وجدان إن النظافة كدلا على نودي وعارهان إن أي أفكار حرتان إن أي جامه آد ودقان إن أي إسك إلاليا محول با فيروس كاس وكسر راعك kuna dadaalaan wax kasta oo jirkooda ka difaaci kara fayraska oo marka ay ku timaado iyadana la tacaala waxaas oo dhan waxa weey waxyaabaha tilmaamaha ay madaxda caafimaadku ay bixinayaan waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo wasiirkii wasiir dawladdii hore ee cadaaladda Hirshabeelle ee marxuum Khaliif Muumin oo runtii إلهي هون حريستي كوغيري ودي مغالدة مقدشو حنون كان درتيس كلي قفل بمالنتيس داف مايو إلهي بانو بريانا إنو حريستي جنسيو إنتي أهلا دي وقدنتي دمان مدى الصومالي انتظر إيمان كسيو وحان آد كنتي فرصة داس وفايدي سلينا تعسيد كسكو إنو حنون كان قف مضاحة يقف شعب يقف يقف يرمينه وسنك الأغور كلي وكل دوران كرصيدة أي دت كاسي أي تعلين توقعتان خصابسنا أو أمرت خصابسنا سيد نفطه ضد بعد النهاية أرنتاس وأرن مهمة قدر كل واضح عن ربائنا هلك رنتي أمان وسوي جديو أردي وحكبرته ذلك إثيوبيا ورير بنتي لنا وهذا كسيجان magaalada Puntland oo natiijadii xanuunkiisa ay noqotay negative maxamed abdirahmaan sheekh oo maalmihii dhaweeyay iyadoo natiijada soo bixin wareysi siiyay idaacada iyo raadiyaha televisionka ee Puntland TV oo runtii si xilkasnimo ah oo ku dayasho u mudan uga hadlay mar allaalay markii uu dareemay calaamadaha xanuunkan lagu yiqaan qayb kamid ah inu la soo xiriiray xarumaha dawladda ee caafimaadka xanuunkan uma baahna in private kale la xiriiro waxa rabaa dawladda in la wargeliyo maxaa yeelay xarumaha private ka oo dadku dhan wada tagayaan ama xarumaha caafimaadka ee dadku dhan wada tagayaan ee dawladda labadaba in la tago laba rabo qofku markuu dareemo waxa rabaa xaruma gaar ah oo dawladdu astaysay in qofka lagu la tacaalo waxa ugu horeeyo uu qaatay waxa weeye in uu la xiriiro inuu gurigiisa isku kantiilo waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa dhammaan wasaaradda caafimaadka gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Puntland iyo maamulka Puntland oo sida uu isaguba sheegay markiiba adeeg caafimaad siiyay talooyin siiyay ka xiray bulshada inteeda kale oo ehelkii qaraabadii oo in badan weliba arday muddo maqnaa inay soo booqdaan xanuunkiisa ka ilaaliyay waxaan aad ugu mahadcelinayaa qoyska uu ka dhashay oo la gartay iyagana in ay fuliyaan in ay dadka kale to iska karantiilaan inta jawaabtu soo baxayso runtii isaga si fiican uga sheekay xanuunkiisa iyo calaamadihi iyo sidii loo tacaalay iyo wixii ka dhashay waxaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala runtii 10 laga barnaayo maaha inuu Ilaahay caafimaad iyo xanuunka iyo caafimaadka Ilaahay baa haya laakiin waxaan uga mahadcelinayaa sida garashada leh runtii ardaygaasi u gartay waajibka iyo talooyinka uu dadka siiyay oo runtii u baahan inay dhalinyaradu ay kaga daydaan talooyin wax ku ool ah oo ah inay raacaan talooyinka ay hay'adaha caafimaadka dawladdu siinayaan taas ayaa runtii ah midda Puntland maanta
dadkeeda aan uga mahadcelinayno taas ayaan oran karnaa ilaa iyo hadda inaan Puntland xaalad dab oo aan ognahay inaysan u jirin intii calaamadaha lagu arkay oo la karantiilana ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay negative intuba ay dowladda ay runtii ay u muujiyeen wada shaqayn inay qaateen awaamirtii in goobihii lagu karantiilay ay aqbaleen inay sugeen muddada jawaabs oo runtii muddo dheer ah maadaama qalabkii uusan dalka oolin oo dibadda la geynaayo intaas waxay ahayd wax weyn waxaan ilaahay mahadiisa oo rabaa iyadana halka inaan uga faa'iidaysano inay Puntland ay soo gaareen qalabyadii caafimaad ee muhiimka u ahaa in xanuunka lagula tacaalo laguna baaro inteedii badnayd inta dhimanna waxaan rajaynaynaa maalmaha dhow inay soo gaaraan oo laba qalab weeye qalabkii testiga lagu qaadayay iyo mashiinkii akhrinayay qalabkii testiga lagu qaadayay waa yaalaa dowladda imaaraadka ayaa soomaaliya ee khaasatan Puntland ugu deeqday qalabkii akhrinayayna waxaan rajaynaynaa in WHO maalin iyo laba maalmood gudahood ay ku keeni doonto taas marka waxay sahlaysaa muddada qofka shakiga qaba uu sugayo jawaabta ku aadan in uu jawaab helo marka taasna waxaan runtii uga mahadcelinayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo dadkii dadaalka badan geliya arrimahaas waxaa muhiim ah in qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horreeyaan culummada ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ganacsatada guud ahaan guddiga in si dhow loola wada shaqeeyo waxaan rajaynaynaa guddiga maalmaalin ka dambeysa inuu intaan kasii ballaaranayo xubnaha muhiimka u ah dalka ee loo arko inay arrimahaas ka qayb qaadan doonaan si rasmi uga soo qayb galaan way u furan yihiin guddigan guddi dowladda ku kooban ma aha waxaan rajaynaynaa in dhammaan isimada iyo waxgaradka iyo cid kastoo bulshada saameyn kule wax u sheegi karta ama tala haysa inay guddiga kasoo qayb qaadato dowladdu waxay furtay sanduuq loogu talagalay arrimahaas in lagula tacaalo waan uga mahadcelinaynaa intii hadda kusoo shubtay lacagaha oo ay ka mid yihiin muwaadiniin reer Puntland oo runtii ugu horeyso hay-adda caafimaadka salaam oo lacag ku shubtay iyo dadka kaloo aan ka rajaynayno ballanqaadka bixiyay iyo hay-adaha dowladda ee dowliga ahayn oo aan ka farajaynayno inay kusoo shubaan waxaa kaloo Puntland wasaaradaheeda kala duwan ay wadeen iyadoo ay hogaaminayso wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyadu arrimo ku saabsan waxyaabaha ka dhalan kara xanuunkan saameynta ku yeelan kara bulshada oo ugu horeyso saameynta dhaqaale saameynta bulsho caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga iyo saameynta shaqo runtii guud ahaan ku yeelan doonta runtii dadaal badan baa laga sameeyey meelaha culayska ka jiri doono riboradaas iyo daraasadahaas iyo qorshayaashaas way soo idlaadeen waxaan rajayn doonaa inaan la wadaagi doono dadka ay khusayso ay wax nagala qaban kara maadaama saameyn weyn adduunka dhan uu ku yeeshay soomaaliyana gaar ahaan ugu yeelan doono Puntland uu ku yeelanay arrimahaas arrinta Puntland ay goor hore qaadatay oo soomaaliya uga horreysay waxa weeye haddana aan rabno inaan sii adkeyno waxa weye waa ka hortag wax laga daba tago khayr ma leh waa ka hortag xanuunkan ka daba tag ma leh ka hortagga waxaa ugu muhiimsan inay dadku aqbalaan fariimaha caafimaad ee ugu horreeyaan in ay meel ku kulmin inaysan salaamin waxaan aada uga digaynaa qaadka kontrabaanka ah ee weli soo galay runtii dadka waaweyn qaarkood ay dhici karto inay bulshada meel sare ka joogaan qaarkoodna ay mas-uuliyiinta ka mid yihiin iyagoo qarsanaya dadka waxaa ku sifooba ha ka waantooba waxaan oran lahaa dadkaas ha akhriyaan fariinta wiilka dhallinyar maxamed cabdiraxmaan iyo sida uu cabbiray markuu xanuunka arkay haddaan xilkasnimo lagu darin arrimaha dhacaya waxa weeye wax aan hadhow laga soo kaban karin baa dadka gaaray waad ogtihiin dadka oranaya muslim kuma dhaco waad aragtaan dee soomaali oo soomaali gudaheeda dhibatay dadka faraha badan ee ingiriiska ku dhintay soomaalida ku dhimatay sidii la sheegay 100 wax ku dhow haddaysa ka badnayn weeye sweden bay ku dhinteen maraykanka ay ku dhinteen meel walbay ku dhimanayaan dadka muslimiinta ingiriiska dhakhaatiirtii muslimiinta ahayd iyo dadkii kaleeto oo dhan bay ku dhimanayaan
حنون كان وآفو رباني أه وأن عدي مدو يمسلم يقال يدين تيوح آمسين ها أنشغ كلها بين آدم وبين آدم أورجنايز كوميدو كتر سين هاي كمدي أورجنايز كوميدو كسمي سين هاي وحو كل الدوين هاي حقا بسميت كيسموها حنون هذا سيس كوميدو مركا علماء ذو حن آدم رجالين عليه وعي قلين تبضيان إنه آدم يريان كل ماذا مساجد قف والبا عبادته وقد أكتشي أنه نقف كمرنا لك مرضاه في الصلاة حتى هدي وإنتك لك إلا وعيك وكتبه وحبك لك رني إنتك لو وعيك جوه هدو حتى استاكدك وهي فردك وكتك هدو فردك وكتك وهي جيف وكتك هدو جيف وكتك وهي حتى إشاري فرب وكتك مركا ومضو إنه يتكتو إن مساجدك اللي قلتك ذو فرق أو بحي قفوا البا وحال الرواء وكتك ومكرا يقول جيسة مساجد هذا مركا قاركو حتى قف قف ولو قلت كان كره لكن واحد قدر واحد ويا جمع يو إن سي مركز جمع لو قلت كنا يو أرمي كده لنا يو إن ده شو ده وياه ده قربها يعربها يصير صاروا حتى أنا واحد ويا قف ك لا والله قف مركز ود دويهين وإني لحفيت سوسيس ما عندك خطر سلاحين إلا لبوم متر لبوم متر ميام صدق متر لبوم متر إني سجرا بحال جربا هذا الصلاة جمعة والله متر اللي سكوجروا أري هذا مجانا قرر على مضض هذه ساس أورانا يسوى وحكة له لكن قف قف إن لو تكده هي أنا قال لها بون مساجد هذا مالن تجمع هذا اللي الجوجيو شيء الضلال بدن كده عادي حرم كي أي كده عادي وده أكتهين دول السعودية سر رسمية أي الجوجيسي عمردي ماركتي الحلقة حشكة وعمرها مركب وفضل بدنا هيد مساجد كي كنترول شيء وحرتيبة سدى ورباهنه الشيء غير مركب ضدك مسلمين تاع الصومالية دي بنتلا علماء ضوضاء عن كرجيننا إني ضدك الشيء غير وعي صح هذا أرنت عن غير سماله دولة بنتلا هي دولة الصومالية وحابة أنت أوصي درن إلهي كوما كان أود وحقوق بنك توي كوبانتا مركب دقيق هي رنتي نلقط awoodeen imkaniyad aad bi u kooban tahay dadkeenii oo li aanayna indhaha kama fiirsan kari doona hadduu waxa aan qaban karno way koobnaanaysa wadamadii dhaqaalaha ay awooda hayay ayaa ku filnaan la marka waxaan rajaynaynaa in dadku in la fahmaan waxaan rabaa inaan halka ugu soo jeediyo ganacsatada reer Puntland runtii go'aamadii hore aan soo saarnay anagu eegayna saameynta uu yeelan karo qotul daruuriga si aan u xakameyno dowlad ahaan waxa la noqon qotay raashinka wadanka yaala inuu san wadanka ka bixin oo Puntland gudaheeda lagu isticmaalo si loo ilaaliyo in uu yaraado arintaas waxaan rabaa inaan si cad u lahaado ganacsatadu anigana way ila soo hadleen waxay codsadeen in la kulmo waxa ay gudigii la kulmay u sheegeen inay hayaan stock ku filan iyaga iyo suuqyadii markii hore ay la macaamil jireen oo dhinaca Ethiopia iyo ilaa iyo bartamaha Soomaaliya waxay noola muuqatay anaga dowlad ahaan waxa masuul naga saaran waa dowladda maamulka dowladda xubanta ka ah dowladda federaalka ee Puntland dadkaana anaga mas'uuliyad naga saaranta dawladda Soomaaliyeed Soomaaliya dhan baa mas'uuliyad ka saaranta laakiin anaga dadkaana mas'uuliyad naga saaranta go'aankaas waxaan ku dhisnay dadka reer Puntland annagu walaalaheena kala eeto ee maamulada qadarinayno laakiin waxa la yiraahdaa ninki tiisa daryeelaa tu kala ku daro markaan teena hubino ayay tahay dan kale inaan ku daro ganacsatadu waa ay ka duwan tahay wax ay mas'uul ka yihiin maxaa yeelay waa ganacsada Soomaaliyeed Puntland kaliya ma aha Soomaaliya dhan iyo geeska Afrika bay mararka qaar kood ka dani fiid kareysa laakiin go'aanka anaga aan qaadanayney go'aan ganacsi ma hayna go'aan dawladeed buu oo mas'uuliyadda dadkan aan ku dhisin waxay nagu qanciyeen inay hayaan stock ku filan waxay nagu qanciyeen in wax badan ay soo socdo waxay ku nagu qanciyeen inay saameyn ku yeelan doonin waxa baxaya kororka sicirka iyo isdhinka waxay isdhimaan markii ay yaraadaan ay qaaliyoodaan waxa hadda soo baxaysa in badeecadii ay kor u kacayso
runtii arintaas ganacsatada waa mas-uuliyad darro iyo ballanka bax. Waxaan rabaa inay isku noqdaan ballantii ay qaadeen ay fuliyaan. Annagu ballantii waa fulinay, inaanan xirin waa fulinay, inay socoto waa fulinay, laakiin inay intay ballantaas qaadaan haddana sicirka kordhiyaan kama aqbalayn. Ciddii ballantaas ku jirtay oo ku caddaato weliba shirkadaha waaweyn ah ee runtii waan la xisaabtamaynaa hadday noqdaan kuwa ku kordhinaa iyaga. Waxaan kaloo intaas aysan mas-uuliyaddood qaadi karin ganacsadeena laga shiray markay ka gataan oo retailerka hadday ku daraan, taas waa wax u taala dowladda. Hadday taasi dhacdo, marka guddiga oo maanta arrintaa ka shiraayay, waxaan iyadana rabaa inay si saxa hoos ugu eegaan qiimaha korodhay ee la sheegayo yaa sababay. Waa muhiim arrintaas in la xaqiijiyo, mas-uuliyaddana ciddii leh ay qaadato. Ma rabno dadkan in badeecadu ku kacdo, ma rabno in laga faa'iidaysto xaaladda adag ee lagu jiro. Sax, ganacsigu suuqa xukuma oo waa xor, laakiin maanta dalku xor ma ah. Maanta dalka cadow baa kusoo duulay coronavirus la yidhaahdo, COVID-19 la yidhaahdo. Dowladdu waxay u dhaqmaysaa sidii inay difaac ku jirto, iyadoo dagaal ku jirto. Adduunka dhanna saas u dhaqmaya. Marka ha ogaadaan ganacsatadu siyaasadda dowladda ay wax ku dhisayso waxa weeye waa dowlad dagaal ku jirta oo dadkeeda rabta inay badbaadiso. Waxaan rajaynaynaa inay dadka nala badbaadiyaan iyagoo qayb ka ah bulshada runtii muhiimka u ah ee dowladnimada. Waxaan kaloon si gaar ula hadlayaa culimada oo la rabo dowrkan ka weyn inay qaadato. Waxaan u rajaynayaa culimadu masaa'il aan meeshu olin inay aadin. Jayna uu ka bilowdo iyo jayna dembi bay gashay iyo waxaas waa hadal khuraafaad oo meesha oolin. Jayna waa dal weyn, dad muslimiina iyo dad kristaana iyo kuwo buuda ah iyo wax walbaa ku dhaqan. Qof walbana ilaahay wuxuu la hortegi doonaa camalkiisa. Dowlad kasta dembiga ay gashan iyadaa mas-uuliyad ka leh bulshada korkeeda. Dad badan oo muslimiin ah ayaa meel walba lagu dhibaateeyaa, kuwo badan ayaa iyagu wax dhibaateeya, iskuma xirna. Waxa aan ka hadleyna waa cudur faafaya oo cid gaar u ahay. Waxaan rajaynaynaa culimmadu inay bulshada manaabirta ay joogto ay uga gudbiso fariimo mas-uuliyad ah oo aqoon iyo xaqiiqo ku dhisan. Dowladda Puntland waxay leedahay wasaarad arrimaha diinta iyo awqaafta u xilsaaran. Dowladdu waxay leedahay culimmo, waxaa jira culimmo waaweyn oo dalka joogta oo ay mar walba la tashato. Qof kasta inuu siduu rabo isaga hadlo waxay dhaawac gelinaysaa midnimada iyo arrimaha ee ku saabsan diinta oo bulshada intooda badan ay ka qaataan culimmada. Culimmadu manaabirta ay joogaan waa manaabir u baahan si mas-uuliyad in looga dhaqmo. Waan rajaynaynaa qofkii aanan mas-uuliyadda heerkaas gaarsiisnay waxaa la rabaa inuu manaabirta ee masaajidada inuusan ka xadan. Waxaan rabnaa guddiyada maamula masaajidada, qofka khadiibka noqonaya iyo qofka tacliiqa samaynaya iyo qofka dadka tujinaya inay noqdaan dad u qalma mas-uuliyaddaas aqoonta iyo mas-uuliyadda. Mararka qaarkood farq baa u dhexeeya dad badan oo aqoon leh oo aan mas-uul ahayn baa jira. Dadka in lagu khaldo lama rabo, hebel aqoon buu leeyahay, aqoontu dad badan baa leh. Laakiin waxaa la rabaa qofku meesha uu joogo mas-uuliyaddeeda inuu leeyahay. Waan rajaynayaa culimmadu inay arrintaas sida ay tahay u qaataan. Waana rajaynayaa inay dowrka ay leeyihiin cayaaraan. Waxaana rajaynaynaa dowlad ahaan inaan gacan ku siino weliba dowrkooda inuu noqdo dowr hoggaamineed oo ay bulshada hoggaamiyaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa isimada cuqaasha nabadoonnada inay dadkooda la hadlaan ay saameynta ku leeyihiin. Marka ugu horreysa inay iyagu qaataan inaan dagaal ku jirno, ku saabsan inaan nafta badbaadinno, inaan bulshadeena badbaadinno, ay nala qaataan iyaguna ay qayb ka noqdaan sida ay dadka loo badbaadin lahaa. Arrintan waa inaan la dhayalsan. Waxa ay sheegayaan warbixinadu inuu faafayo gudaha Soomaaliya iyo Afrika oo uu hadda kusoo wajahan yahay. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu masaa'ibtana hareer mariyo. Waxaasi ugu muhiimsan
in la ilaaliyo bandowga in la ilaaliyo qaadka inuu soo galo in dadka iyo meelaha ku kulmaayaan la ilaaliyo inaan la ogolaan hadda wixii ka dambeeya waxay soo saari doontaa awaamir dawladdu gudigu soo saari doona markii hore ha yeelinaba hadda waxay noqonaysaa wixii yeela ee ciqaabti lagu fulin lahaa in la sheego qofkii xad gudub sameeya ee ciqaab ayaa ka ratimi doonta qofkii lagu arko waxyaabaha reeban inay isticmaalayaan ama samaynayaan ama meheradaha samaynaya ama dadka arrimaha ku taxalluqa haddii ay wacyigelintii iyo sheegii wax u qaadan waayeen waan qadarinaynaa dadkeenna wax ku cusub weeye kulamo aanan degdegin inaan idhaahno tallaabaan ka qaadayna kulamo aan degdegin muddada hadda bisha ku dhoweyd oo qayladhaantan socotay oo arrimahan waad ogtihiin dawladda Puntland waxay bilowday ka hortagaan horaantii bishii koowaad Janaayo ayay waxay ka bilowday inay dadka soo degayay ay koontoosho waxay bilowday inay xarumo caafimaad oo karantiina sameyso waa meeshii ugu horreysay maamulkii ugu horreeyay wey Soomaaliya iyo dalal badan oo weliba Afrika ah inay measurementigaas ay qaadato Soomaaliya mar hore ayay Puntland qaadatay ilaahay ka sukow oo runtii ilaahay naga badbaadiyey waxaan oran karnaa dadaalka la sameeyey qayb ay ka tahay hoos u dhaca Puntland maanta jirto haddaan ka sii badanana waa la hubaa inaan la mid noqon doono dawladihii sida adag u qaatena raydka faafidda wuu yaraaday kuwii si sahalka u qaatena raydka faafiddu wuu koba marka waxaan rajaynaynaa annagoo tabarteenna og inaan noqono dadka sida dhabta u qaatay si aan u yarayno raydka saamaynta uu ku yeelan doono faafidda aada baad u mahadsan tihiin fariintayda maanta oo runtii inta badan wasiirada iyo ay sheegi jireen sababta aan maanta anigu u imid waxaa ugu muhiimsan inaan si adag u xoojiyo xaaladdu inay nahayn xaalad la dhayalsan karo kaysaska hadda la sheegay ee Soomaaliya sida guud loo sheegay ilaa 2020 barborada ku soo baxay laakiin waxaad ogtihiin reydkaas intaa waa uu ka badan yahay maxaa yeelay dadka aan xarumaha caafimaadka la soo xiriirin baa dhici karta dad badan oo cuqdad ka qaba oo aan sida hadda la sheegayo ama aan fahmin dabeecadaha ama u qaatay xanuuno kaleeto ayaa badan ama dadka meelo aysan gaarsiisnayn adeegyada ciidee la hadlaanba ay gaari jiri kartaa jirta duruufta Soomaaliya marka intaasba waxay cabiri kartaa inuu intaa ka badan yahay waxaan rajaynaynaa ilaahay inuu naga hayo fariinteenna ku aadan waxa weeye in si saxa loo qaato fariimaha caafimaad ee dawladda ka soo baxay aada baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah